sanayn mid kaanu hamuu qabniyo aliyay baa yimi munaasabadda waxay ku saabsan tahay aan maaragtay dadweynaha la wadaago waxay ku saabsan tahay xafladdan inaan wada bogaadino taageerana u muujino qaabkii maaragtay isbeddelku uga dhacay doorashooyinkii ka hirgalay Puntland Soomaaliya oo lagu doortay mudane Saciid Cabdullaahi Dani gudoomiyaha Cabdixakiin Axmed marka halkan waxaan isku gudbinaynaa inaan maaragtay si wada jir ah ugu muujino shucuurteena muwaadin iyo wadan iskuguna baraarujino muhiimadda ay leedahay inaan si wada jir ah aanu ilaashano walaaltinimadeena iyo dhaqankeena taasoo aan ku muujin karno inaan wada yeelano kulamo noocaan oo kale ah marka wixii mahadnaq iyo bogaadin gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ayaan u dhaafayaa marka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo marka koobaad furitaanka kalmada diiniga Sheekh Cabdulqaadir Saciid waxaan jeclahay maadaama kalimad la igu soo qoray inaan idin la wadaago xadiista nabiga sallallahu calayhi wa aalihi wasallam kamid ah oo runtii la oran karo macnaha uu xambaarsan yahay wax badan qofka uu ka faa'iidi karo maadaama kalimad la igu soo qoray waxaan inta badan waqtiga la ii sheegana waqti yarba iska ahayd waxaan aad u fikiray waxaan isiri xadiis yaroo kooban dadkana ay ka faa'iideysan karaan dadka mustamiciinta ah xadiiska walaalayaal waxa weeye waa xadiis Abu Hurayra uu warinayo saxiixul muslim nabiga sallallahu calayhi wa aalihi wasallam wuxuu leeyahay almu'minu alqawiyu khayrun wa ahabbu ila allahi min almu'mini aldaciif wa fii kullin khayr ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah walaa tacjas وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل وعقب الله نبينا صلى الله عليه وآله وسلم لبروح أو مؤمنين ولبقف أو مؤمنين مدبا مدك كالك خير بدن مدبا مدك كالك ست لن واحوك بدنيه oo jirkiisu waa caafimaad qaba midna waa tabar yar yahay marka ay xagga khayrka u kacaan waxaa khayr badnaanaya ruuxa mu'minka ah oo waxa weeye ma taqaanaa caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala siiyay ama quwadu waxay noqon kartaa xagga aqoonta nimba nimbku ka aqoon badan yahay waa ka khayr badan yahay markii xagga khayrka loo kaco almu'minu alqawiyu خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف بعد النبي صلى الله عليه واله وسلم و خيرهدي وفي كل خير لبدوا و خي كسغنيين خير ايو كسغنيين سو سن املينين كان تبرت ير انو سن ماشي وخبا كوهينين با النبي صلى الله عليه وسلم و خيرهدي لبدوا خير ايو كسغنيين انت امركو النبي صلى الله عليه وسلم نو شيغاي ايو جملك لبات كو خجي او اه او ادن كمارمي كرين oo ah ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah ku dadaal wixii ku anfacaaya ilaahina subhanahu wa ta'ala kalmayso waxa ku anfacaaya adduunyadaada wixii ku anfacaaya ku dadaal aakhiradaadana wixii ku anfacaaya ku dadaal kadibna ilaahi subhanahu wa ta'ala kadibna nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiraahday adoo dadaalka iyo kartida muujinaya haddana wasta'in billah ilaahi subxaanahu wa ta'aala kaalmo weydiiso adoo dadaalaya oo si kasta juhdi u bixinaya baa haddana hadii aadan ilaahi uusan ku kaalmaynin ilaahi uusan gacmaha uusan ku qaban baa wax badan aadan xaqiijin karin sidaa darteed kalmadda laa xawla walaa quwwata illaa billah
نبيين صلى الله عليه وسلم وحكو شيغي كنز من كنوز الجنه كيدك اوغو وين اي جنده كيدك اوغو وين او جنده صلاه ان تكونين الله سبحانه وتعالى وحكست مركست وحان ويديسنا اياك نعبد واياك نستعين الهو اديغان كعابودينا اديغا ايانا ككالمو ويديسنين talaabada tan kale nabiga sallallahu alayhi wasallam jumada kale uu ku xujiyay waxay ahayd markuu yiraahday wasta'in billah wala ta'jas aajis adigoo dadaalay wixii aad doonaysay aad ma taqaan juhdi badan aad gelisay baa hadana waxa lagu leeyahay aajisin aajisigu waxa waaye marna wuxuu noqdaa oo xagga sharciiga mar wixii dhan baa aboodi kar weeyso tabarti iyo ma taqaan wixii baa ka tagay marna waxa waa wixii waa awoodi karaysaayo hadana waxa way ma taqaana hadana ajsi baa kugu dhacay wala tajis hadii wax uun ay kugu dhacdo musibo arurtu baa ilaahi subhanahu wa ta'ala ka qaaday waxa way ma taqaana adigoo socda waxa way ma taqaana laamiga gaar ku jiiray ha oranin law anni fa'altu kadha wa kadha ha oranin arinkaas li'annak arimahaas maxay furaan تفتح ابواب الشيطان الباب هذا الشيطان كيفران ورهدو لاميغا marka uu goonaayo haduu dhinacyada fiirin laha gaari uma jireen reerki faamilka dhan waa iswada raaceen oo diyaaradiba waxa way ma taqaana ee kulligood ay ku wada gubteen war ilaahi ba kala reebin ma adiga kala reebay qaddara allahu wama shafa'al ugbah musaaibtu kugu dhacda iyo wax walba kugu dhaca waxaad uga baxaysa qaddara allahu wama shafa'al إلهي سبحانه وتعالى وحاوذي سلينا إلهي إنو نغو أنفعو إذن كان متقانا أدبا وما سنتين والله أرماها سوق بابين أدبا إذنكم بعدين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله قدوميها تاليادة عبد الرحمن أحمد قوليت شينا أساق أيان هدنا كسو دوينة يسو ماركتي ماذا علنت إيو ماركتي دوينها أغوف فيديو إيو كلمة ديزكو آدن بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Rabbigi sababtii aan lahaa inaan halkan isugu nimaadno oo shirkan asaga ah uu noo suurta galo mahadideelkeedna Rabbi ayay u sugnatay marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo aqbaladii aad aqbasheen inaad timaadaan oo arintan aad qayb nagala qaadataan si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadkii ka soo shaqeeyay suurtagalnimada arintan alle ka sago xaqiisa oo ahaa gabdhaha iyaga la'aantood in wax badan loo suurowdeen iyo nin naga maqan oo naga tagay laakiin qabaqaabada qaybta weyn iska lahaa oo aanan rabin inaan hilmaano waa Yasiin Siciid Qeylmowaye xafladan sida uu sheegay walaalkay Cabdi Kay Faarax waxay daaran tahay oo sideedaba aanu u dhignay ay tahay labadii doorasho oo isdaba socday ee ka dhacay Puntland kuwaasoo ahaa kuwa dadka Soomaaliyeed dhamaan u noqday wax ay aad iyo aad uga mahadceliyaan una bogaadiyaan ayna noqotay wax ay jecel yihiin inay ku daydaan waayo markasta waxaad maqlaysaa hadalhaynta ah doorashooyinkii Puntland ka dhacay ee isdaba joog ahaa tii baarlamaanka iyo tii lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka labadaba sidii ay u dhaceen waxaase mudnaanteeda gaar leh caleema saarka markii uu dhacay kasoo qaybgalkii Soomaali meel ay joogto ay isugu timid dhamaanteed waa wax waxaasoo dhan u noqonaya alle ka sakow reer Puntland marka sida darteed anagana waxa khasab nagu ah arinta iyada ah inaan bogaadino inaan dhiri galino inaan ku guubaabino taa mid ka fiican oo maxay tahay tan ka fiican in la gaaro qof iyo cod oo laga baxo odayaasha hadii alle yiraado marka doorkaas isagaana waa inaan qayb ka noqonaa oo aan qaadana mid kale fariin gaar aan rabay inaan u diro wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda warfaafinta TV-gu wuxuu ciyaari karaa door isku xirka dadka iyo isu keenidooda oo aad iyo aad waawood badan
wuxuu muujin karaa quruxda ay leedahay Puntland si dadka dibadda jooga ay u arkaan muuqaalka dhabta ah ee Puntland ay leedahay oo dhanka wanaagsan ah oo dadka loo soo gudbiyo meelo badan oo ka mid ah Puntland oo runtii meelo aad iyo aad u qurux badan ah hadii si fiican looga shaqeyn lahaa oo dad si fiican uga shaqeeyay ay barnaamijyo noocaas oo kale ah ay soo diyaarin lahaayeen siiba TV-ga Puntland doorkaas inuu qaato ay asaga tahay waxay keenin lahayd in dhalinyaradayada halkan ku kortay inay u noqoto meel la yiraahdo meel sidaas ah jirto oo la aadi karo oo ilmihi iyo dadkii kale anaga xataa dadka yagaan waaweyn aanu ku guu wax noo noqon karta dhiirigelin marka waxaan dhihi lahaa tayeynta TV-ga Puntland waxay keenaysaa tayeynta Puntland dhinac kasto ay noqoto Cabdiraxmaan Axmed Guuleed aad baa u mahadsantahay waa gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Leicester ee meesha oo magaalada Leicester UK waxaana lagu taageerayaa isbeddelka dhacay Puntland Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo xukuumadiisa waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay maareeyo xilkaas cusub oo loo igmaday u fududeeyo waxaan markaan ku soo dhaweynayaa Amir Yasiin Daahir Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin subax salaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasallam Ilaahay waxa inoogu mahadnaqayna islaamin muslimina ka dhigay islaan aynu noqonay islaan iska mid inaynu misra ahlu tawxiid u qadannahay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa arrimaha uu sheegay gudoomiyuhu oo in haatan xafladdan u sameynay oo ay ka mid tahay doorashooyinkii ka dhacay Puntland iyo sidii loogu tartamay oo si xaq ah lima kaan hadda maanta jooga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka gudoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeenba ay u soo baxeen dunida oo dhanna waa laga daawanayay dowladdu soo dhisayna hadda qof ay qancisay iyo qof ay qancinba baarlamaankii waa uu codeeyey codkiina waa heleen haatan waxaa ka socda Puntland olole weyn oo ah waxyaabaha qaarkood oo laga naxo oo beledada qaarkood ka dhacay Boosaaso Garoowe iyo Gaalkacyo oo ah waxaan horey looga baran dowladduna hadda action ay ka qaaday oo waddo taasna waa ku dhiirigelinaynaa inay dadkaas maxkamadda ay hadda ku xukuntay inay ku fuliyaan oo waa la xukuma inay noqone si bulshadii isugu soo noqoto in nabaddii loo helo lagu fuliyo xukunka lagu riday intaas waxa ii raaca waa hambalyeynaynaa dowladda madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanka waxaanuna ka rajaynaynaa inay doorka iyo sida wixii loo doortay ka soo baxaan hadda meel wanaagsan baa wax lagu wadaa sidaanu anagu u jeedno sida Ilaahay meel wanaagsan bay ku wadaan waxaanu leenahay inta nimanyahu ka sii badiya oo si wanaagsan wax u qabta maadsiyahay haddana waxaa ku xiga cabdi maxamed tarax oo asagana kelmaddiisa maaragtay ka oranaya bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على رسول الله وحي إلتهي هذا الكوار دنيهي قصة كي أين أنمد والا الشيغي إن أين بغاد إنه إسبد الكاكر دعي بنتلان هي مدحد عصب تاغيران أمو چنه هيد انتين والا الشيغي و أميركونا والا الشيغي muxuu ahay gudoomiyaha jaaliyaduna waa sheegay hadalkuna haduu dhan yahay in la sii wada ma aha waxaan ku kordhinayaa dowlad kasta iyo dad kasta oo xil qaada haddaanu taageero helin dibad iyo gudaba qof keligii ama far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa
qofna kadigi wax qabad ma noqon karo waxaan laga yaabaa joogitaankeena halkan inaynu niraahno maxaynu qaban karaa wax badan oo aynu qaban karaa jira tala noqotay iyo taageero kala noqotay anuu waxaan kordhin lahaa oo kaliya sidaan jaaliyadahan iyo Soomaali ahaanba inaynu taageerno taageero muuqata taageerno si hawsha loo igmaday ay u fuliyaan madaxda aynu dooranay aynu dooranay markaan leeyahay inaan joogin intaanan dadka inaga wakiilka haba joogay oo doorashada sameeyay saa awadeed anuu waxaan ku soo gaabinayaa aan una duceyna inaahay xilka u fududeeyo inaguna aynu taageero waxaynu heli karno isla garab taagno salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhaweeyaa gudoomiyaha golaha odayaasha Leicester Dr. Maxamed Caamir isna kelmadiisa inuu ka dhaho aniga oo ku hadlaya magaca golaha odayaasha Soomaali ee Leicester waxa laga yaabaa in badan inaydaan maaragtay muxuu ahaa magacaas laakiin wax yar waan ku darsan doonaa waa idiin macnayn doonaa bal waxa uu yahay laakiin marka hore munaasabadan aynu caawa halkan isugu nimi aynu ku bogaadinayno Saciid Dani madaxweynaha cusub ee Puntland baarlamaanka cusub dowladda cusub in Ilaahay u fudeeyo hawsha oo hawl weyn ah oo ay cusub in Ilaahay u fudeeyo taas aan marka hore ugu ducaynaynaa khaasatan caamir ahaan taas aan ugu hadda ducadeedu ay tahay de dowladdu waa u baahanahay waayo haddii aynaan dowlad helin itaalkeedu intuu doonaha ahaado waxa maanta dhacaya oo aad maqlaysiin ama tv-daad ka maqlaysiin wax naga joogsanaya maaha taana waxaan kaga bixi karaynaa inaynu helo nidaam nidaamkaasna waxaa ka mid ah midda hadda Puntland ka bilaabantay ee cusub hore way u jirtay dabcan oo madaxweynayaal hore way jireen marka waa u dacaynaa taasaan lahay waxaan rabaa inaan haddana ku soo dhaweeyo inuu kelmadiisa halkan ka dhaho Sultan Cabdiraxmaan Aadan Dude الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم مركو هوري بسم الله وحان شعال هاي إنان سلامت إسلامك فردقان قروح دبضان شركان لغا سمي قيارت إسوغت من مروئي مدني مروئي آنكو إرادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان كوحيشنا إياه mahad alle aanu naqayno ama aanu celinayo isla markaasna aan oranayo ikhtiyaartii soo agaasintay shirkan niyad iyo ficilba waa mahadsanihiin oo nagu casumtay waa mahadsanihiin inta ka soo qayb gashayna way mahadsanihiin salaantaas iyo mahadaas markii aan soo dhaafo sida lagu celceliyay munaasabadan waxa weeye mid lagu soo dhaweynayo ama lagu hambalyeynayo yani isbedelkii ka dhacay maamulka gobolka dowlad goboleedka Puntland waxa ila tahay waxyaabo badan qof walba marka uu dhalanayo nasiibkiis buu qabaa waxay dhasheen oo Puntland hadda xilligan dambe doorashadan ay dhacday xilli ka cajaban kuwii hore ama ha ahaato maamulkii oo gaamuray ama ha ahaato dadyogu ka shaqayn jiray oo horeeto oo lagu arkay astaamo lagaga daydo ama lagu eriyado waxaa ka soo qayb galay doorashadaas dad aad u fara badan waxaan malaynayaa afartameeyo madaxweynaha waxa soo sharaxay ama rabay oo meesha yimid ama guuxoodii uu kaga dhammaaday degmooyinkii agagaarka dad 40 gaara madaxweyne ku xigeenka iyo madaxweynayaasha marka isku dar 40 iyo dhowr baan u maleynay inay ahaayeen dadka iyaga oo tirada faraha badan leh waxay kaloo lahaayeen tayo aad iyo aad u fara badan waxaynu ognahay mujtamaca marka dowlad laga hadlaayo waxyaabaha la tixgeliyo waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada iyo amniga waxaa ka mid ah arrimaha bulshada waxaa ka mid ah dhaqaalaha waxaa ka mid ah siyaasadda
وحان هو با إن دقيارتي يعني سوهم قريه أما يمد أما دورش سو شرحي أي كتيرين يعني قيمة هاس أنشاغي تد أقوم بدن أوضاله وحا كتيري جنراله وحا كتيري أقوم يهانو دكتوره أو يعني حق دقالها وحا كتيري أرمها بشدد آدو يقاني وحا كتيري معلمين وحا كتيري قنعسطو إيا دقال يهانو dadkii iyaga aha oo faraha badnaa oo yimid oo u dhashay Soomaali isla markaasna ka soo jiray deegaankaas u maleen maayo inay ahaayeen haad ku dhacay raq oo sarq iyo soo doontay waxaan leeyahay waxay ahaayeen dad indheer garada wax ku oola oo soo hunguriyeeyay maamulka inay qabtaan nin walba baan u rajaynayay inuu maamulka meesha hadda u marayo ka sii hagaajiyo waxaan loo sheegay hadda in uu maamulkan cusubi jecel yahay inuu dhiirro geliyo hirgeliyo qaabkii looga bixi lahaa oday hebelow wiilkaaga keen waan loo sheegay horena waan loogu sheegi jiray insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga dhabeeyo waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid yaani loogu gaaro wixii la rabay oran maxkamadaha rajaynaynaa inay dhacaan waxaan rajaynaynaa oo kale cadaalad in la helo dhagxuma weyn baa ka soo yeeraysa Soomaali si guud arintaas ado Yasiin waa uu ka hadlay dadkii ay ku dhacday dhibaatooyinkii gabdhaha la gaarsiiyay waa uu tacsiyeynaynaa dadkii ay ka dhacday waa cambaaraynaynaa shariicada Islaamka in lagu xaliyo waan codsanaynaa gogoshii markii laga soo qaday qayb galay iyadoo Soomaali ay cakiran tahay oo gobol goboladii iyo maamulkii dhexe ishaystaan hilaac baa ka baxay meeshaas kasoo qaybgalkii wuxuu abuuray in wada xaajood laga furo meeshii loo guuxo waxaa loo balansan yahay 15ka bishaan aan maqlay waxaan rajaynaynaa gogoshii inay fidiyaan inay ku dhaqaas yani ku dhaqaaqaan siday ummadii isugu keeni lahaayeen waxaan markaa ku gabagabeynayaa tawfiiqda Allah ina waafajiyo qolada cusub hawsha Allah u fududeeyo innagana xilkeeni ku guto Allah inaga dhigo waxaan u tacsiinaynaa inta dhimatay oo dhan oo siyaabaha kala daban siyaabaha kala gedisan ku dhintay xamar iyo meel walba oo tacsiinaynaa Soomaaliyeey eela uma qodna cidina uma maqnaa tashada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddana waxaan rabaa inaan maareeyo kelmadda siiyo Cali Idriis Dowre gudoomiyahay sidaan filayo halkaan sidii la yiri oo ragii hore yiri waxaanu isugu nimay inaynu u hambalyeyno isbeddelkii ka dhacay Puntland ee doorashadeedii sida wanaagsan oo aynu daawanayno ku dhacday oo nabadgelyada waana wax Ilaahay loogu xamd noqo iska mana iman nabadgelyadaas Ilaahay ka sokow dad baa keenay marka horeeto waxaanu xamd naqaynaa oo u ducaynaynaa isimada iyo waxgaradka reer Puntland oo ah dad u bisil nabadgelyada iyo deganaanshaha doorashadaas waxay ku dhacday si degan oo la isu dulqaatay oo wanaagsan inagoo meel walba ka daawanayno ummada Soomaaliyeed ay daawanayso taana waxa keenay marka kooda Ilaahay ku sokow isimada iyo waxgaradka reer Puntland ducaayay inaan u ducayno ayay mudan yihiin isla markaa iyaguna waxba ma qaban kareen haddaanay jirin shacabka reer Puntland oo ah shacab fiican oo ummadooda u tura oo dalgooda u tura oo raadiya nabadgelyo inuu ku noolaadaan taasina way ku amaanan yihiin taas waxay markhaanti kaaga tahay xafladdii calan masaarka ee ka dhacday Garoowe waad ogeydeen in Soomaali oo dhan shanta Soomaaliyeed meel kasta joogtay isugu timi waxaana keenay haddaan la helin nabadda iyo wanaaga laga soo shaqeeyay la isugu yimaadeen meeshaas abadan Soomaali way ku soo heerantay iftiin baan halka uga baxay iftiinkaana waxa rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ka dhabayo midda galan ku daraya waxa weeye Puntland ay jiraan waxay tiraahdaa waxaan nahay maamadii federaalka maamadii Soomaaliyeed haddaba waxa leeyahay adeer real maadaama aad maamad tihiin kaga dhabay oo Soomaali waa inaan isu keenna Soomaali la'aanteed waxba socon maayaan way wanaagsan tahay ninku inuu marka hore gurigiisa hagaajiyo
sababtoo ah gurigaaga iyo dadkaaga meesha degantaadan hagaajin nin wax uma tiri kartid marka taad hagaajiso ayaa qofka kalena iyo soomaalida kale iyo walaalaha wax u tiri kartaa insha allahna waa rajaynaynaa haddii ilaahay yiraahdo waxaanu leenahay dowladda cusubna waxaanu leenahay kuwii horta raggii horena way ammaanan yihiin oo meel bay soo gaarsiiyeen qolooyinkii ka soo horreeyeen meel fiican bay soo gaarsiiyeen kuwa soo socdana insha allah oo dambena waxaan rajaynaynaa inay meesha ka sii wadaan waa qoray si dhiib waxaan leenahay ilaahay uu ku garab galo ummaddan waxay u baahan tahay cadaalad waxay u baahan tahay sinaan waxay u baahan tahay nabadgelyo taana la heli maayo waxa iga dardaarana si intaa loo helo in la sameeyo amni iyo ciidan haddaad ciidan hesho nabadgelyo waa helaysaa haddaad ciidan heshid dhaqaalo waad helaysaa haddaad ciidan heshid deganaanshaad helaysaa intaana ilaahay idankii wax rajaynaynaa inay inoo dhabowdo riyadaas hadda halkan waxaan rabaa inaan u laabto in la yiraahdo maxamed siciid maxamed siciid hayay ku soo dhawaadeen runtii mikrofoonku muma fiicni waa laga yaaba inay baqdini ugu jirto marka raali ahaaba ilaahay ka sokow waxaan u mahadcelinayaa inta li meeshaas uu kan keentay xafladdan waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii soo abaabulay runtii waxaan u istaagay marka u horreysa waxaan rabaa inaan bogaadiyo dowladda la doortay madaxweynaha ugu horreeya siciid cabdulaahi dani iyo cabdixakiin dhoobo dareed rais ee baarlamaanka iyo axmed karaash madaxweyne ku-xigeenka runtii waxaan doonayaa waan u hambalyeenayaa runtii waxaan doonayaa inaan ka dhiibto fikrad aada muhiim ah laakiin haddii puntland ay fikraddaa ku dhaqmayso aada bay u horumarin lahayd wayna ka maqan tahay fikradda waxaa ugu horreysa nimanka ganacsadaha oo taajiriinta oo lacagta leh puntland ma maalgashadaan lacagtooda waxay leedahay bannaanka ama nin walba oo qabiilah afar qolba wuxuu ku haystaa 10 million taas dowladda ma maalgelin karto business kobcaya ma aha maraakiib bay karaysan karaan diyaaraday karaysan karaan wax walbay samayn karaan horumarka lagu sheegayana dadkooda igaa waddanka maalgashada marka khayr badan in rajaynaya waa maasintiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waxaan rabaa halkan inaan maaragtay asna uga yeero kelmad siiyo nin la yiraahdo maxamed nuur yaryare oo magaaladan dadkii qaaliga ahaa maxamed soo istaag runtii anigu waan ku ammaanayaa reer puntland habka quruxda badan ayay doorashada ugu sameeyeen magaalada garoowe waan daawanayay marka reer puntland sharafta iyo karaamada isbiirsatay oo maaragtay caleemasaarkiisa uu ku kulmiyey soomaali oo dhan inuu marti u noqdo oo gogoshii puntland garoowe la dhigo runtii ninkaa he deserves everything marka waa inaad garab siisaan nin baa wax noqonaya ma wada noqonayna anagoo dhan saciid fishin fog buu leeyahay aad u fog ma fahamteen marka waxaan doonayaa waan u mahadinayaa oo u tahnidaa dad fiican ayuuna ka dhashay reer puntland waa dad aqoon leh waa dad horumarka jecel waa dad ilbax ilbax ilbaxdii soomaalidatiin ma garateen hadda waxaa halkan la sugaya xaaji cabdirashiid cartan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لما أن أخيارتك سوى غيب شيء مدشان قير كأهو أن أودوا لدينا أما أنا أقوهم بلين إن مدحوينهن ما أمول قوليتك بنتلان أنت كسو سوى أباب الشيء وكمد يهوري قدوميهن شين yaliyada aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin waxaan dhihi karaa dowladdan waxa weeye dowlad dareen shacab maalmihii ugu dambeysay waxaan arkaynay oo aan ka arkaynay telefishinka waxay ahayd wax aad iyo aad qurux badan waxayna jidhaa dowladdan dhammaanteed waxay jidhaa hal bil iyo wax la mid ah marka waxay qabatay waxaa ka mid ah in magaaladii boosaaso ay tuugadii iyo dadkii rabshawadayaasha ahaa iyo ay dhammaanteed ee soo xaqday oo maanta la dhihi karo boosaaso habeen barki baa la lugeyn karaa ma suurtageli jirin dhowr bilood ka hor dowladdan waxaan dhihi karaa dowladda dareen shicib dowladda aan dhihi karaa bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaah dowladda uu hogaaminayo siciid cabdulaahi dani
iyo xukuumadiisaba iyo insha Allah ta'ala iyo kuxigeenka crash iyo rijil baarlamaanka waan soo dhaweynayaa iyo habka doorashadu dhacday aad iyo aad baan ugu qaracsanahay insha Allah ta'ala waxaan xukuumaddan cusub alla uga baryeynaa insha Allah ta'ala inay noqoto kuwii lagu tanaado oo lagu farxo insha Allah ta'ala waxqabadkeedana inuu noqdo waxqabad muuqda dana bashir ahmed abdullahi haye bashir assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba'd al salat waxaan in ilaahay baan u mahadcelinayaa inta ka bacdi waxa mahad mudan dadka soo abaabulay xafladan oo inoo soo abaabulay quruxda badan oo aan ku soo dhaweynayno ama aan ku taageerayno isbeddelkii ka dhacay Puntland waxaan leenahay isbeddelkii Puntland ka dhacay waan wax leenahay hambalyo ilaa iyo hadda sida aanu ka aragno TV-yada ama ficilka ay qaaday waanu aad baan u taageersanahay ficil fiican bayna qaad hal kalmo baanu fikradayda aan dareensanahay baan ku darsanayaa odayaashii inta hore ay yiraahdeen waxaan leeyahay bini'aadanka ma deeqo jago iyo lacag ma deeqaan bini'aadanka waxaa deeqa system iyo sharci iyo cadaalad waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Dani iyo xukuumadiisa in bini'aadanka amni iyo sharci loo sameeyo waxaan intaa ku sii darsanayaa falalka xunxun oo Puntland hadda ka dhacay maalmahan dambe khaasatan loo geysanayo hooyooyinka iyo gabdhaha yaryar iyo dumarka arrinta birmageedada loo geysanayo in gacan bira lagu qabto oo sharciga lagu fuliyo oo maanta kuwa la xukumay baa la yiri aysan dawladdu ka noqon oday iyo nabadoon iyo cid karana aan laga tashan sharciga in la waafajiyo baanu codsanaynaa oo aanu ku gudbaagnaynaa asalaamu calaykum haddana waxaan weli gudaha uga jirnaa xafladii maaragtay taageerida iyo bogaadinta xukuumadda Puntland ee uu hoggaaminayo Dr. Saciid Cabdullaahi Dani Ahmed Cismaan Garaash iyo marka haddana waxaan rabaa inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo Saare Xubeero oo ka mid ah gabdhaha magaalada Leicester oo rabta inay maaragtay ka hadasho arrimaha gabdhaha quseeya ayay Saare ku soo dhaweeyo Asalaamu calaykum waan salaamayaa dhammaan dadka oo idil waxaan anaga halkan maanta u joognaa runtii xaalado badan soo dhaweyntii dawladda cusub iyo sii dhaweyntii dawladdii hore runtii iyo xaaladaha maanta jira ee Puntland marka dawladdii horena waxaan leenahay sharaf iyo karaamad samayseen waana idin mahadcelinaynaa dawladda cusubna waxaan leenahay ku soo dhawaada Puntland waxaan idinka dhowreynaa waa shaqo iyo horumar waxaan anagu aad u cambaareynaynaa maanta oo aan aad uga xunnahay arrintii Caaisha ku dhacday runtii farxaddan farxad ka weyn baanu sameyn lahayn oo ka weyn waxaa qalbi jabka nagu rida waxay ahayd annagoo programka ku jirna arrintii Caaisha runtii oo aad dhaawac nu geysatay gabdhaha anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Leicester runtii dhaawac weyn bay noo geysatay soo jeed iyo hurdala'aan bay noo geysatay dhaawac bay noo geysatay wadna xanuun bay noo geysatay marka arrintaas inaanu cambaareyno ayaan horta gabdhaha iyagoo dhan ka simannahay mideeda kale waxaan aad ugu faraxsannahay haddana dhinaca kale go'aanka ay dawladda Puntland qaadatay runtii macnaha madaxweynaha iyo dawladdiisa arrinta boosaaso ay ka shaqeynaysa arrintan hadda gaalkacyo runtii amniguna waa arrin muhiim ah weeyaan iyo mowqifka ay ka gaartay madaxweyne Dani waanu idinku kalsoonahay adiga madaxweyne ku xigeenkaaga iyo maaragtay iyo xukuumadaba inaad arrintaas cadaalad aad sameyn doontaan dhalinyaradaas dhibaatada geysatayna in la mariyo waajibaadkooda rasmiga in la mariyo oo sida ay tahay loo maris laana haddaan arrintan la soo daba goynin weligeed way soconaysaa marka hadii aan arrintan wax laga qabanin waxay noqonaysaa arrin socota gabdhaha yararkan qalbi jab iyo guryihii inay ku jiraan inay banaanka u soo bixi waayaan waxaan jecelnahay in cadaaladda siday tahay la mariyo TV-ga Puntland waxaan ugu mahadcelinayaa runtii
waddanka gudihiisa ay ka sameeyaan warbaahintiiba warfaafinta ay ka sameeyaan TV-yada kale ee wariyasha runtii aad baan ugu bogaadinayaa waa maadsantiin gabdhaha kale oo walaalahay ayaan u iyagana dareenkooda ka jawaabi doona waxaan isugu nimay halkan markii hore waxaan halkan isugu nimay xaflada Puntland aan ku taageerno madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkiisa raisul baarlamaanka xukuumadiisa dhamaan aad ayaan u hambalyeynaynaa sida fiican ee lagu soo doortay iyo sida mar labaadka waxaan halkan aad tahsin murugo leh oo tiraayaal aan uga diraya caasha Ilyas iyo faamilkii dhalay hooyadeed iyo aabaheed aad ayaan tiraayaad ula qaybsanana aad baran uga xunahay dhibaatada soo gaadhay gabadha ayar lagu sameeyay jirdilka iyo kufsiga iyo dilka loo geystay ilmaha yar dambiga lahayn aan waxba galabsan aad iyo aad baan murugada ula qaybsanahay bismillaahir rahmaan rahiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraqil muslimiin sayyidina maxamed wa calaa aalihi wa sahbihi wa sallam ajma'iin halkan waxaan qaybteyda ka qaadanayaa inaan u tacsiyo gabadhii caayisha sida xun loo afduubay oo loon dhaawacay waxaana leeyahay waalidkeeda samar iimaan allah ka siiyey qaraabadeeda ka tagtay waxa kaloo aan leeyahay xanuunka caasho way tagtay ma soo noqonayso xanuun weyn baana saareen waalid meel kastuu joogo kii wax geystay waalidkii dhalay caasho waalidkeedii waxa falka xun suubinaya waan ku dhalay raac maaha waalidka caruurta wiilashaas dhalay iyagaba xanuun baa saaran ilaa iyagana ha ka badbaadiyo wixiisan filayn baa ku soo baxay waxaan kaloo tacsi u dirayaa magaalada muqdisho waxyaabihii ka dhacay dadkii sida kad isku geeriyooday waalid allahu naxariistaan leeyahay wixii falka xuma suubiyana ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana inay soo hanuunaan oo dee xalis wanaagsan la helo dalkii nimcay barbar ku waxaan leeyahay kale aan hadalkay ku soo koobayaa falxumadan soo noqnoqotay Puntland iyo Soomaali geeseed oo dhan waxa kaliya lagu daaweyn karo waxa weeye iyadoo la badiyo isbitaalada mentalka shacabka shaar baa la iska wataa dhibaato dagaal sokeeya la soo maray psychologist psychopath baa jiro dadku u eg laakiin aadan ogeyn waxa qalbigiisa ama dad aan dareenkiiba ka maqan yahay oo aad camalku suubinayo ama ka danqanayn waxaa dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo aad naga dhigtay ilmo iyo ooyin iyo dhiilo xun nagelisay haddaan nahay gabdhaha reer Puntland caashiyarey ma galabsan in saas loo galo waa wax aad iyo aad looga naxo oo wax aad iyo aad looga naxo run ahaantii ma hadli karo gabadhaasaan oga naxay marka waxaan leeyahay dowladda Puntland dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa dadka dhacdadaas xun sameynaya in lala tiigsado maxkamad kabacdina waajibkooda la mudoyo ragga waxaa sameeyay bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga xawa Saciid Saalax baa la yiraahdaa waxaan salaamayaa bulshada meesha isugu timi dhammaantood rag iyo dumar anoo aan kala reebayn gaar ahaan dadkii soo abaabulay xafladan aan isugu wada joogno oo qiimaha badan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ujeedada caawaanu meesha isugu nimi waxa weeyaan inaan soo dhaweyno madaxdayada cusub ee u dhalatay waddanka Puntland madaxweyne Saciid iyo weliba dowladda cusub oo wasiirada xildhibaanada dhammaantood waxaan leenahay xilka laydiin dhiibay inuu ilaahay haydiin fududeeyo ilaahay haydiin fududeeyo kuwii dadka cadaalad ku dhaqana ilaahay haydiin ka dhigo xagga haweenka inaad soo eegtaana sidii shukri sheegtay waan doonaynaa shaqada diyaar baanu nahay laakiin reer Puntland nooma dhiibataan inaad noo dhiibataan oo wax naga siisaan ayaan rabnaa shaqada haddaan shaqada wax nalaga siin dema shaqayn doono marka dambe marka aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin waana idin wada salaamayaa meel kastaa joogtaan gabdhahan ha la tixgeliyo oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan bogaadinayaa xafladan quruxda badan waxaanan bogaadinayaa jaaliyaddii kasoo shaqaysay xafladan oo ugu horeeyo shiine iyo cabdikayf waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Puntland madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka hadalkii intii la oran lahaa qiyaartii hore oo dhan baa sheegtay waxaan aad ugu faraxsanahay TV-ga Puntland shaqada xoog gale oo caawa halkan ka qabtay iyo shaqada uu gudaha ka hayo waxaan rajaynayaa inuu message-keennan uu gaaro
dadka gudaha Puntland waxaan ku faraxsanahay oo aan taageersanahay wixii ka dhacay 8 January 2019 magaalada Garoow madaxweyne Dani waa ku soo dhaweeyayna adiga iyo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ba waxaan idin ka rabnaa inaad sharciiga ummada ku hoggaamisan sharciiga dadka dharjiya ee markood ilaah ma mahad iskale ee marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa jaaliyada Puntland ee magaalada Leicester oo noo soo qaban qaabisay xafladan ee sida aan ognahay xafladan waa taageero ee soo dhaweyn dawladda cusub ee Puntland ee dhawaan ka dhalatay ee gobolada Puntland ugu horeeyay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Dani madaxweyne ku xigeenka Cismaan Crash ninka la yiraahdo madaxweyne ku xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka xukuumadda cusub golaha shacabka dhamaantood soo dhaweyntooda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa runtii dadka reer Puntland waa dad jecel maamul iyo kala dambeyn si aad ogtihiin waxaan leenahay marka koowaad soo dhawaada marka labaadna wadin ducaynaynaa marka saddexaad waxaan rajaynaynaa waxaan noo ballan qaadeen marka doorashada ku jirteen inaad fulin doontaan waxaan jecelahay hal kelmad oo yar inaan kaga faa'iideysto munaasabadan oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay gobolada Puntland dhowaan oo ay ugu dambeysay gabadhii Aisha Ilyas waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland inay sharciga kor mariyaan oo ay sharci soo taagaan dadka falkaasi wixii la mid geysanaya aad iyo aad baan u soo dhaweynaa dowladda iyo agshimada ay qaaday oo ku saabsan nabadgelyada gobolada dhammaantood aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa dhammaantiin dhammaantay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad uga soo qayb gasheen iyo sida fiican oo aad u dhageysateen xafladda waxaan si jecelahay aniga oo ku hadlaya magacayga magaca qoyskayga iyo magaca community-ga Leicester inaan u tacsiyeeyo Ilyas Aadan iyo dhammaan reer Aadan Maxamed Dinix dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ahayd Aisha Ilyas taasoo ahayd mid Soomaali meelay joogtaba runtii aad u gilgishay waxaanse rabbi uga mahadcelinaynaa dadaalka fiican oo ay galeen dowladda Puntland arintaas dadkii sameeyay sidii gacanta loogu soo dhigay markii dambana ciidamo loo diray magaalada Gaalkacyo loogu magac diray ciidamada Aisha kuwaas oo loogu talagalay sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed ama kuwa mudug gaar ahaan kuwa Gaalkacyo inaan dhibaatadii Aisha ama Reelias ku dhacday oo kale inayan mar dambe dhicin marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inay noqoto dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Soomaali oo dhan barnaamijka iyagii iyo xafladii dhammaan intaas ayay noogu dhantahay waxaanan si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kooxda farsamada ee nooga timid magaalada London ee TV-ga Puntland oo had iyo jeer heegan u ah meel kasto ay wax ka jiraan gaar ahaan ay leeyihiin jaaliyadaha reer Puntland ee Ingiriiska sida hagar la'aanta markasta u agtaagan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madax wariyaal iyo farsamayaqaane intaba anoo aan kala soocin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Ali ay ba yimi hatere